in war military oo saf dheer isku mar ay ku qaadaan Israa'il si looga jawaabo dilka ee Ismaaciil Haniya iyo hoggaamiyaha sare ee Hezbollah cabsida Mareykanka Israa'il la soo gudbanaaday qorshayaasha hoose ee socda ee la isku dabaridayo war argoos ah iyo waxay horseeday in Mareykanku si degdeg ah ugu dhawaaqo waxa uu diidanaa in ka badan 10 bilood in Israa'il uu ku qasbayo in si dhaqso ah loogu dhawaaqo in la soo afjaro dagaalka Gaza inkastoo maamulka Israa'il ay guul ka raadinaysay dilka Ismaaciil Haniya dan waxay sii kordhinaysaa guuldarooyinka ee maamulka gumeysiga oo diyaar garoba hoggaamiyaha ee kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan ayaa Dul Cali Khumeini ee salaadii Janaysada ku tukaday meydka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo ilaaladiisa kuwaas oo Israa'il ay ku dishay caasimadda Iiraan ee Tehran inta lagu jiray xafladda ee ka dhacday jaamacadda Tehran Khamiistii sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo reer Iiraan ayaa ka qayb galay aaska ee Ismaaciil Haniya waxaan sii kordhaya falcelinta iyo xaalada iyo sidoo kale hanjabaadda ka imanaysa Iiraan iyo garbiyada kala duwan ee iska caabinta gobolka ilaa hadda si rasmi ah looma oga faahfaahinta shirqoolka ee dilka balse baaritaanada hordhacaya sida sheegta warbaahinta ee Iiraan ayaa tilmaamaya doorka tooska ah ee gardarrada taliska Israa'il ay ku lahaayeen iyo iftiinka cagaaran ee uu siiyey maamulka Biden iyadoo uu ka hadlay xafladdani afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan maxamed bakhaari ayaa sheegay in maamulka Israa'il uu quus taagan yahay wuxuu intaa ku daray in dambiyada ee maamulka Tel Aviv ay salka ku hayaan awood la'aanta inay ka hor tagaan xoogga iska caabinta iyadoo ay la soo gudbanaantay xaalada nafsi ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Israa'il ay sameysay khalad istaraatiiji ah haddii ay u malaynayso in bartilmaameedyada ee hoggaamiyeyaasha iska caabinta ay saameyn ku yeelanayso dhacdooyinka gobolka qaliba ayaa sheegay in xilliga maamulka midoobta koorka ah iyo xulafadeeda ugu weyn ee Mareykanka u dhammaaday waxa waajib naga saaran yahay inaan ka falcelinno waqtiga saxda ah ee ugu dhaqsaha badan ayuu dhafayeenka baarlamaanka ee Iiraan wuxuu sidoo kale ka digay in maamulka Israa'il uu qiimo culus ku bixi doono falka ay ku kacday dilka Ismaaciil Haniya ee ku dishay gudaha caasimadda Tehran waxaa kale oo xusay in talabooyinka maamulka Israa'il uu isku dayayo ay tahay natiijada daciifnimada falka argagixisada oo wax saameyn aan ku yeelan doonin sii socoshada ee waddada xoreynta ee dhulka Falastiiniinta iyadoo uu la hadlayay tiro badan oo dad oo isugu soo baxay barar diiqda ee dilka Ismaaciil Haniya Khaliil Xaya oo ku xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee Mareykanka Gaza ayaa sheegay in taliska saanuunyadu uu riyoonayo iyadoo uu malaynayo in dilka Ismaaciil Haniya ay wax ka beddeli karto iska caabinta ayna weeqi karto rabitaanka ee shacabka Falastiiniinta wuxuu sheegay in dunidu hadda ay qaadi ka taagan tahay dambiyada ee Israa'il iyo inay tahay in xididada loo siibo maamulka ee gumeysiga iyo midabta koorka oo noqday pro-kansara dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cali Bakhaari kan wuxuu sheegay inuu la hadlay dhigiisa Turkiga Sacuudi Carabiya iyo Masar in si dhaqso leh looga jawaabo gardarrada ee maamulka Israa'il wadahadalladan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay la yeelatay Turkiga Sacuudi Carabiya iyo Masar waxaa dhinaca socda kulan degdeg ah oo ka socda Tehran Khamiistii oo u dhexeeyay Iiraan iyo dhammaan garbiyada iska caabinta ee gobolka oo ay ku horayaan Ciraaq, Lubnaan, Yemen, Suuriya iyo sidoo kale Gaza taasoo shan ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee Mareykanka ay sheegeen inay qayb ka tahay isu diyaarinta weerarka aargudashada ee Iiraan ee ka dhanka maamulka gumeysiga iyadoo waraac la soo gudbanaatay Mareykanku uu doonayo in uu ka hortago dagaalkan ballaadhan in si dhaqso ah loogu dhawaaqo in la soo afjaro dagaalka Gaza si ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo wadahadalo la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka ugu horreeya Sacuudi Carabiya Masar iyo Turkiga si looga wada hadlo xaaladda ugu dambeeyay ee gobolka iyo siifadinta gardarrada ee Israa'il si loo xaqiijiyo sharciga saxda ah iyo xaq Iiraan ay u leedahay inay ka jawaabto dilkii hay'adaha gumeysiga ay ku dileen Shahiid Ismaaciil Haniya magaalada Tehran Khamiistii ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in wadahadalada ay ula yeeshay dhigiisa Sacuudiga Masar iyo Turkiga ay ku heshiiyeen in la qaado tallaabooyin mideysan iyo in la taageero in Iiraan ay qaado tallaabooyin aargudasho ah Bakhaari kan ayaa sheegay inuu goorayntii wadahadalka ula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faisal bin Farhan uu xaqiijiyay in dalka Shahiid Haniya ee geysteen ku xaad dambiilayaasha oo ku xadgudbay amniga Iiraan iyo in si dhaba
oo halis u gelinaya xasiloonida iyo amniga gobolka in Iran ay fulin doonto xaq ay u leedahay in si cad oo qeexan ay uga jawaabto dambiyada imaamka sanuuniyada taas oo ka dhignaan doonta in waligeed ay ka shalayso baqarkan ay sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in la qabto kulan degdeg ah oo yeeshaan ururka iskaashiga islaamka si looga wada hadlo dambiyada ee lagu dilay Ismaaciil Haniye iyo ku xad gudubka amniga qaranka ee dal islaama dhinac kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Saudiga ayaa cambaareysay dalka Haniye ee ka dhacay jamhuuriyadda islaamiga ee Iran iyadoo xusta in xaaladda gobolka ay tahay mid kacsan oo halis ah sidoo kale wada hadalka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Faydan ee uu la yeeshay siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iran wuxuu xaqiijiyay dhigiisa Turkiga in dalka Haniye ee Tehran lagu dilay uu yahay weerar argagixiso oo ku xadgudbay dhammaan shuruucda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in xaq u leedahay Iran inay ka argudato weeraradani waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Iran uu raaciyay in Iran aysan ka tanaasuli doonin xaqa u leedahay in si go'aan leh ay uga jawaabto dambiyadani iyadoo tilmaamay in dhammaan wadamada gobolka ay cambaarayaan dambigana faasho xun ayna qaataan tallaabooyin adag si looga hortago maamulka argagixisada dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Faydan ayaa cambaarayay dilka argagixisada ee maamulka gumaysigu ay ku dishay madaxii siyaasadda ee Xamaas waxaana ku nuuxnuuxsaday inay tahay xadgudub qaawan oo ka dhan khadka caas waxaana ay ku heshiiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka ku meelgaarkii arrimaha dibadda ee Iran in la taageero intisaad diblomaasiyadda ee lagu qabanayo shir degdeg ah oo uu yeesho ururka iskaashiga islaamka kaasda kale siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa telefoonka la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badr Abdul Aati iyadoo uu xaqiijiyay in Iran aysan ka tanaasuli doonin xaq u leedahay jawaab ay uga jawaabto weerarada ee lagu qaaday gudaheeda dalkan ee Ismaaciil Haniye iyo waxa barbar socday saacado ka hor inta aan la dilay Haniye oo sidoo kale maamulka Israa'iil ay ku dishay koonfurta Beirut hoggaamiyaha ugu weynaa ee dhinaca militariga ee ururka Hezbollah Fahad Shakri ee xagga taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran ayaa sheegay in dambiyada ugu dambeeyay ee Israa'iil ka geysatay gobolka ay ka calaysiiyeen degelyahanada iska caabinta guud ahaan gobolka inay diyaar u yihiin Argosi Major General Xuseen Salaame ayaa fiirin soo saaray Khamiisii wuxuu sidoo kale ku xusay magaca Bilaad Bedi oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha ilaalada kacaanka Iran oo ku geeriyooday weerarada Israa'iil ee ka fulisay koonfurta Beirut taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iran ayaa xusay in sarkaalka ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Iran Bedi uu ku geeriyooday taladadii weerarada maamulka Israa'iil ee ku qaaday dhismaha uu deganaa taliyaha sare ee Hezbollah Fahad Shakri Xuseen Salaame ayaa amaanay taliyaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iran ee sidoo kale ay dishay Israa'iil oo sheegay in dadaal badan uu galay difaacidda ee kacaanka Islaamiga ah iyo amniga dalka Iran iyo nabadda gobolka iyadoo hore uga hortagay khataro badan oo dhigarta cadowga ah waxaanu xusuusan doonaa weligeen waxaana dhiirigelin doonaa dhalinyarada ee Iran ee xamaasadda leh garaan jiilka cusub inay ku dayan doonaan taliyaha sare ee la dilay ayuu yiri taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iran Xuseen Salaame dhinaca kale Mareykanka ayaa argagax ballaadhan ka muujisay cadaadada sii kordha ee ka dhanka Israa'iil ee ka jirta bariga dhexe hoggaamiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in bariga dhexe uu ku sii jeedo colaad hor leh iyadoo Mareykanka walaac xoogin ay la soo gudbanaatay cadaadada xoogin ee ka jirta gobolka hoggaamiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in bariga dhexe uu ku sii jeedo colaad hor leh wuxuuna ku baaqay in aan la qaadin tallaabooyin sii kordhinaya halka wakaaladda wararka Reuters ay soo xigtay ila waraadiyo in xulufada Iran ay ku kulmi doonaan Tehran si ay ku wada hadlaan fursadaha ee looga jawaabayo Israa'iil iyadoo loo eegayo cabsidan laga qabo colaad gobolka ka dhalata iyo howlgalada argoosiga ee lagu beegsanayo Israa'iil shabakadda Mareykanka CNN ayaa soo xigtay Blinken in loo baahan yahay xabad joojin ka dhacda Gaza si loo jabiyo wareegyada rabshadaha waxaanu la hadalnay saaxiibadayada kala duwan ee gobolka waxaana dhammaantood diiradda saareynaa sidii loo gaari lahaa xabad joojin dhammaan dhinacyadu waxay u baahan yihiin inay helaan sabab ay ku heshiiyaan oo aysan u raadin wax sababa oo colaad hor le ay ku dhacdo ayuu yiri xoghiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Blinken kursi horeysa shabakadda Financial Times ayaa soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo rag galbeed ah kuwaasoo sheegay waxay ku tilmaameen in qof walba ay Tehran ku cadaadinayeen inaysan ka jawaabin dalka Haniye waxay sidoo kale soo xigtay saraakiil aan la magacaabin in mustaqbalka dagaal ballaadhan oo gobolka uu ku xiran yahay xisaabinta ee Iran si ka badan kan Israa'iil wargeyska Ingiriiska wuxuu sheegay in diblomaasiyiinta Mareykanka iyo Yurub ay ka wada hadleen wadahadallo degdeg ah oo ay yeelanayaan bariga dhexe iyo isku dayaya inay ka fogaadaan inuu dilaaco dagaal goboleed dhammaystiran sidoo kale wargeyska Mareykanka New York Times ayaa soo xigtay saddex saraakiil oo Iran ah
إن هجمية سر إيران على خمين أو أمري شر دق دقو أي شيء قل أمن قرنك إن ورتوس القوقة ده إسرائيل تاسو جواب وأدل كإسماعيل هنية وعند أقول درين إن هجمياش كيف كريان إن ور القوقة ده إسرائيل يدل أديكسون يدي يرضى يتربطن أو جنتالا وإسكمر أي كردان إسرائيل إيران يدمن حلفاض إسكعابينتا سده حزب الله حوتينتا عراقينتا سوريا يسدوا كل كعائس كعابيتا فلسطينينتا وانا ميت كميدة فرصدها إيران إسكد برهده يسو